بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in la wadaago fariintaas oo ku saabsan colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dalka qaybo ka mid ah. Walaalayaal, horeyna maalin dhaweeyta ayaan uga hadlay, mar kale inaan ka hadlana waa ka fursan waaye xanuunka ay ugu hayda awgeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga daadanaya xanuun badan ay nagu wada haydaa dhammaanteen. marka anuguna mar labaad inaan haddana dadka aan fariin baaq u soo jeediyo ayaan go'aansan. Walaalayaal, colaadda xigmadihii faraha badnaayo wiilaa ku dhintee wiil kuma dhashay iyo wixii ka badnaa laga dhihi jiray oo dhan ku celcelin maayo. walaalayaal, wax maslaxado ku jira mala colaadda, sabab la fahmi kara maaha. duruufo gaar ah dalkan ku sugan yahay, cadawaana haysto aan noo kala turaynin, cudur ah hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale dhan jirta haddana in la isdilo, la isbarakaciyo, tuulooyin la gubo, ceela la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. cudurrada jira iyo dhibaatada jirta alla caabud iyo alla kacabsi iyo ducaysi iyo quraan akhris ay nooga baahan yihiin. dhiig inaan daadina noogama baan. ha la joojiyo xabadda dhiigga daadanaya, ha la joojiyo. degmada Walaweyn waxa ka dhacayo, diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo beled xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas galgaduud iyo maxaan ku yiraahdaa cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo baadiyaheeda iyo duurka fog. walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. dadka Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas jooga waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinka saaran. ilaahay hortiisana waa laydin kula xisaabtamaya. ilaahay hortiisa waa laydin kula xisaabtamaya. dhiigga dadka aad mas-uulka ka tihiin ka daadanayo oo kuwa dulmiga wadaa ay daadinayaan, hala joojiyo colaadda, ha u istaageeno, ha joojiyaan maamulada. waxaan rabaa usoo noqdo marka dowladda federaalka dhammaan hoggaankeeda iyo qaybaheeda kala duwan oo dhan waxaan leeyahay walaal adinkana sidoo kale ilaahay hortiisa waa laydin kula xisaabtamaya. u istaaga, joojiya colaadda qaaraad adigu abuurteenaa jira, ka bilaaba kuwa idinku aad abuurteen horta joojiya. dowladdu ayadoo cadow dalku haysto, waddooyinka la mari karin, inay ciidamo dayaarada inta ku daabusho ay meel fog geyso, dhulaan dhib ka jirin ay geyso, ayadu ay dhibka qayb ka noqoto, sax ma ahan. dowladdu xalka inay qayb ka noqotaa la rabaa. dhibka inay qayb ka noqoto iyo colaadda iyo dhiigga daadanay sax ma aha. waxaan leenahay dowladda federaalka meeshay gaarto oobay awood u leedahay ciidan gey karto, dadka ciidan kala dhexgala ha geyso, oo odayaasha gogol ha u dhigto, oo maamulada deegaanada ka jira ha ku saacido sidii ay colaadda u istaagi lahayd, sidii dadku u imaan lahayn, loo wada fariisan lahaa, loo wada hadli lahaa. dadka Soomaaliyeed hadday isu yimaadaan ay fariistaan, waa hubaa inay heshiinayaan. waayo aragniman u leeyahay, waa ka soo shaqeeyey, waan garanayaa dad sharaf badan. carada iyo xanaaqa haddii mar dhulka la dhigo oo waranka la dhigo oo la isu yimaado la fariisto, waa la heshiinaya, waa luuba. laakiin ciddii ka shaqayn lahayd intaas ayaa loo baahan yahay. odayaasha dhaqanka, culamaa u diinka, dadka deegaanada jooga, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, mas-uul ayay dadka ka yihiin. hala joojiyo colaadda, dhiigga hala joojiyo. wax kasta si kastoo lagu joogin karo, xoog iyo xeeladba ha lagu joojiyo. dowladda federaalka inay ciidamo u dirtay deegaanka Walaweyn iyo Warmaxan ayaa la ii sheegay. waa wax fiican waaye, waa soo dhaweynaynaa. laakiin ha badiso. kuwa ayadoo ay dirtayna meelaha ay u dirtay oo weli kabilayuurka lagu yahayna ha ka soo celiso. meelaha colaadaha kaloo dadku dhexdooda ay dirireen ay ka jiraanna ha u dirto ciidamada, ha geyso si ay u kala dhex galaan oo fursad loo siiyo odayaashu inay nabadda ka taliyaan. aad iyo aad aa u mahadsantihiin. khayr iyo guul baan rajaynaynaa. ilaahay hanaga badbaadiyo caabuqa corona ee maanta socdo. ilaahayna nabad ha noogu naadiyo deegaanadeenna oo dhan haddii alla yidhaah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.